soomaalidan iyo afrikaanku sidiisu ma yaqaanaan mudaharaadka iyo protokolka loogu talagalay. kulankeena saaka wuxuu ahaa wuxuu daaran yahay xaaladda siyaasadeed ee dalkeena iyo magaaladeena Hargeysa ay ku jirto iyo mas'uuliyadda naga saaran ilaalinta nabadgelyada iyo amniga magaaladeena iyo caasimadeena. Kugol ahaan waxaanu u xil saarannahay oonu ka midnahay guddida nabadgelyada ee gobolka oo welibana madaxaanu ka nahay. Sidaa daraaddeed xil iyo mas-uuliyad gaara ayaa naga saaran nabadgelyada caasimada Hargeysa. Waxa weeyaan idinkuna waxaad haysaan ubixii iyo ardaydii iyo cidda faneera balka waa iyo cidday ku dhacayso haddii qalalaaso iyo dhibaato ay timaadoba. Dee waxa weeyaan waa ubixeenaa iyo ardaydeenaas. Sidaa daraaddeed waxaan manta doonaynaa inaad ardayda ku wacigelisaan iyo waalidiintaba in haddii ay dhacaan qalalaasi in caruurteenna iyo ubadkeenna aynu ku hayno xarumaha waxbarashada iyo guryaha. Qof walbana loo sheego dhibaatada ay leedahay muxuu ahaayeen qalalaasaha iyo dhibaatooyinka mudaharaadada ka dhasha. Waxa weeyaan innagu soomaalideennu iyo afrikaanku sidiisu ma yaqaanaan mudaharaadka iyo protokolka loogu talagalay. Badanaa waxaa dhaca mudaharaad marka la soo hadal qaado inuu ka faa'iidaystaan inta sufahada ee maangaabkii oo shiid iyo dhagax iyo taayir la gubo inay objectiveka ugu dambeeya ay noqdaan iyo qalalaasi. Sidaa saxda ahna waxa weeyaan qofku hadduu doonayo inuu dareenkiisa cabiro inuu ku cabiro si nabadgelya waa xaq dastuuriya oo aan cidnaba loo diidaynin. Ise xaqa dastuuriga wuxuu xeerka iyo nidaamka marka la maro ayuu dee xaqii iyo xuquuqdii qofkaasi u lahaa uu helaya. Idinkoo ah maamulayaashii dugsiyada mas-uuliyaddaana saaran mas-uuliyaddeeda idin saaran waxaad gacanta ku haysaan ubadkeennii iyo caruurteennii. Qofna ma jecla inuu ilmihiisu dhibaato ku dhacdo. Qof alloo qof jecel oo adduunka ku dul noolay ilmihiisa inay xagtini gaadho ma jecla. Anagu cidna wad urimayno. Haddana dee waxaanu tilmaamaynaa siday wax ku wanaagsanaanayaan, siduu khayrka iyo wanaagu ku jiro, sida khayrka iyo wanaagu ku jira waxa weeyaan inaynu dhammaanteen wada ilaashanno nabadgelyadeena iyo xasiloonideena. Innagu waxaanu nahay waddan qaatay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaduna waxa ay dadka u ogolaataa qofku inuu codkiisa ku hadlo, wuxuu dhaliilayo uu sheego, wuxuu doonayana uu soo gudbiyo. Banaanbax marka la yidhaahdo adduunyada dee waa meelo anigu waxaan ahay gurbajoog radio kee baan ahay. Marka banaanbax la samaynayo waddaa la maraa, dariiq baa la maraa, cidda khusayso ayaa loo maraa. Waxaa la sheegaa waqtiga mudaharaadka la doonayo, sababta loo doonayo, goobta laga samaynayo. Dabeedna dadku way soo urursadaan, amnigu wuu la shaqeeyaaba, ciidamada boliisku dadkay la shaqeeyaan, dhinacyaday ka socdaan. Waxay idhaahdaan meesha aad laydii asteeyey aa ku mudaharaadasaan jooga, ka hadla waxaad doonaysaan, dareenkiinu yahay, markaa soo gudbiya. Dabeed dadku intii bay sameeyaan, marka intaa sameeyaanna qof waliba gurigiisii buu ku noqdaa. Innagu laakiin waynu ka duwanay, kolley waynu ognahay, dee waynu joognay dalka, waa joogteenoo mudaharaado way ka soo dhaceen Hargeysa iyo Soomaalilandba. Marka horta waxaa muhiima dadkeennu inay u bislaadaan macnaha uu mudaharaadku leeyahay iyo qaabka loo mudaharaadayo. Maaha in meel la burburiyo, maaha in cid la shiido, maaha in cid la boobo. Waxaasoo dhan in isla fahanno ayaa wanaagsan. Nabadgelyaduna waa shay muhiima, inaynu dhammaanteen nabadgelyada ka wada shaqayno ayaa maxay ahayday aynu u baahannahay. Saakaneyda kale waxaa idinku yeedhno sidee nabadgelyada aynu uga wada shaqayn lahayn. bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
kusimaha maayarka agaasimaha khadar cabdirashiid xuseen ibraahim askar iyo xasan iyo dhammaan maamulayaasha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saako ay kowdii juun tahay waxaynu isugu nimi xafiiska dowladda hoose taasoo aynu dowladda hoose la leenahay wadashaqayn dhow lagagala wada hadlayo arrimaha nabadgelyada ee waddanka insha allah bidnillaahi kariim ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in ilaahay nabadgelyada inoo siyaadiyo idinkuna waxaa gacanta ku haysaan dee ardaydii oo xoogii ah dalka insha allah marka waxaan leeyahay dee waynu shaqaynaynaa insha allah bidnillaahi kariim soddonkaas sano dee waxaynu ku naaloonayna waxay ahayd nabadgelyo ahayd intaa ku soo gaarnay nabadgelyo ahayd soddonkaasna wixii aynu ku naaloonnay ama koobii soddonkaasna waxaynu ku naaloonnay saaka ninna ma jeclaynaynu gacanteena ku burburin waxa weeyaan waan ognahay annagu inaan hayno ardaydii oo ah xoogii ugu badnaa ee la adeegsan leh marka waxa weeyaan annagu waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay maamulayaasha waxaanu diyaar u nahay inaan annagu intaanu joogno eenu ardayda gacanta ku hayno eenu mas-uul ka nahay culayska ugu badan inaanu saari doono sida aan anagu qaboon bay la qabaan baan filayaa maamulayaashayduna waxaan halkan isku nimid shir lagaga hadlayo amniga caasimadda Hargeysa amnigaasoo ah sidii loo xoojin lahaa amniga ardayda iskuullada iyo dhalinyar jaamacadaha dhigata waxaa looga baahan yahay inay amniga sugaan oo iyagu ilaaliyaan sababtoo ah ilmaha maanta wax baranaya wuxuu noqonayaa hogaamiyihii beritoole madaxdii beritoole ardaydu waxay u nugushahay ama ay kow ka tahay rabshadaha marka la fasaxo waxa ay ka qayb qaadanayaan oo igu horeynayaanba wixii markaa dhacaya inay hormood ka noqdaan dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed